بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن دا وضيال هالكن وجنال كنحر كورر كان كلنا يوتيوب كواحد كسو رباتان برامشورات كنا قضا بدا وقوة وين دا وضيال كسو قنان دونان برامش كنا وحاكم من نقونا يا سومالي لان وشاعيسين دادك كسو جيدا كونفورتا يولا مديهين اتوبيان كا هادابا محيطا يسببتا محاسا كينا النعيب نوع عاسا ان سومالي لان اوقاد دادك كونو الكونفورتا دالك سوماليا halkan ayaa daawadayaalidi kugu soo gudbi doona sidoo kale Soomaaliland waxay u hanjabtay ergadii afka duubatay ee doorashadii aqalka sare ee ka dhacaysay teendhada vision ee magaalada caasimadda ee Muqdisho hadaba Soomaaliland ergadii afka duubatay ee dooranaysay sanatarada aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyay digniin culus iyo hanjabaad ay u dirtay faafayna ayaana daawadayaalidi kaga heena maxaa talaabaha oo laga qaadaya ergadii afka duubatay hadii ay ku noqdaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland halkan ayaa daawadayaalidi kugu soo gudbi doona oo idin kugu lafaguri doona qodobada kale aan daawadayaalkan idin kugu soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya ruushka waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya hadaba muxuu ruushku ka yiri xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ah mid cakiran halkan ayaa daawadayaalidi kugu soo gudbi doona war ka soo baxay ruushka qodobada kale aan daawadayaalkan idin kugu soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya General Xuud oo 48 saac u qabtay Hiir Shabeelle kadib arintii ka dhacday Jowhar hadaba arintii ka dhacday Jowhar maxay ahayd maxaysa tahay talaabada uu qaaday General Xuud hadii ay dhamaato 48 saac halkan ayaa daawadayaalidi kugu soo gudbi doona Erdogan oo arin xasaasi ah ku eedeeyay la taliyaha Biden waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaalkan idin kugu soo gudbi doona barnaamijyadeena qodobadaas ayaan daawadayaalalka dhidi kugu soo gudbi doonaa faahfaahintooda ha yeeshee intaanan faahfaahinta qodobadaas ugu guda gelin waxaan daawaday ka dalbanayaa oo aan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto la wadaagto asxaabtaada adigoo subscribe ino saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faahfaahinta lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaas soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya Soomaaliland ayaa shaacisay in dadka ka soo jeeda koonfurta ay ula mid yihiin Itoobiyaanka taliyaha booliska gobolka Sool ee Soomaaliland oo maanta wariyaasha kula hadlay gudaha Laascaanood ayaa ka warbixiyay howlgal ay ciidamada ammaanka saacadihii la soo dhaafay ka sameeyeen magaaladaasi kuwaasi oo lagu soo qabqabtay dad u badan garacsato kana soo jeeda deegaan ahaan dhinaca koonfurta taliyaha ayaa shaaca ka qaaday inay si gaar ah u beegsan doonaan dadka aan u dhalan deegaanadaasi ee ku sugan gobolka Sool wuxuuna tilmaamay in dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay u la mid yihiin Itoobiyaanka iyo ajaanibta kale sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo masaafurin doonaan dadkaasi kana soo saari doonaan guud ahaan deegaanadooda dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waa ajnabi waxayna noola mid yihiin Itoobiyaanka oo kale waana ka saareyna Laascaanood ayuu yiri taliyaha waxa kale oo intaas ku sii daray annaga Soomaali ma nihin waxbana nagama gelin waxaanu nahay Soomaaliland hadalkan ayaa dad badan la yaab ku noqday waxaana si aad ah looga hadalaya baraha bulshada internetka dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in Soomaaliland ay bilowday daad gureynta dadkaasi iyadoo adeegsanaysa gawaari xamuul ah sawirro lagu baahiyo baraha bulshada internetka ayaa muujinaya ganacsatadii Laascaanood ee ka soo jeeda koonfurta oo laga soo saarayo magaaladaasi iyadoo hantidoodii ay taal halkaasi arintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo maalmihii u dambeeyay kordheen falalka ammaan darro ee ka dhaca gobolka Sool gaar ahaan xaruntiisa weyn ee Laascaanood waxaana taasi ay keentay in Soomaaliland ay ballaariso howlgalada ka socda halkaasi geeska kala daawadayaaladeen ee ogna Soomaaliland waxay u hanjabtay ergadii afka duubatay ee doorashadii aqalka sare dooranaysay sanatarada ka imaanaya gobolada Waqooyi maamulka Soomaaliland ayaa mar kale ka hadlay doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada Waqooyi ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya taasoo isbuucan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya gaar ahaan teendhada Vision oo ku dhex taala xeendaabka xalane madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ogtahay ergadii wajiga duubatay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya isla markaana tallaabo laga qaadi doono Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in xubnaha la doortay aysan matalin Soomaaliland isla markaasna aysan wax shaqo ah ku lahayn reer Soomaaliya waxaan leeyahay waxaan aad meesha yar ee halka kiilomitir ee ajaanibku ilaalinayo ku walwalaaqaysaan kama aqbalayno
إنما نقبط إن لباتن إنان أو قران كان كفلا قوبي ليرا وين متليان إنما نمتلان أيو لسيلع سمالي لان إيا وحلا قحما دا كوتي المامتي إن قرمدا ميدوبي قوب جو كنقط الدورة شداسي وحينا حبنا إن داها قرصدي الدورة شدا كقيب غالي أوقوهن جبتي إن لأوقياي لنحري دون مركي سمالي لان التقان وحانا دو قحنا إن جمعية دي قروما كدحي سيئ مرقاتي كنقطو ويا منتي إن لواتن إيا صدن قف أو قران كان فلاقكا إن إي أوارقتي إن إي نمتلان وحانو واركا كوينا كوين داها قرصان إيا واكوو سمالي لان كتغي أو برين ربا إن إي صو نقضان وادنبيليال قران كواسي يان لا أركن إن إي سمالي لان أو قيلين إيا مركا برين لحرو أي يري سيلعي أفايين كا قدiga دورو شوين كا سمالي آن باسا دورا صفينا ووارا لغوي ديا سوابتا إرقادو مدحا ودوبتين أي يكو جوابتي إن حبناها إرقادو أكتاحا دريين عابقا كوفيدا سقاليا طبان وإي يرقالا دا فاهمين هبكا لوحيرتو أفساركا إسلامركا نايسين دونان وعيي قلين دايرادا دانكا كالانا دا وديالا دين أغنو محيو روشكو كييري حالة سياسة دا سوماليا دولة دا روشكا إيا شاكتي إن المهم تا إن لغورتك إن حالة دا سوماليا يكاسي دارتو أي دا أو دالكو وكو قدجرا قباشا دا دورشوين ku xigeenka wakiilka joogtada ee raashka ee qaramada midoobay ayaa kulan uu qabtay golaha amaanka oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya u sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay waqti iyo xaalad deganaansho siyaasadeed bulsho iyo amni si ay uga soo baxdo waajibaadkeeda qabashada doorashooyinka halkan golaha amaanka waxaan u baahanahay inay nahagaan xaqiiqooyinka ka jira dalka ayna Soomaaliya u kala hormariso ahmiyadeeda sida ay yihiin ayay tiri ana waxa ay intaas ku dartay إن شقادة أغوين إن مستقبل كدو هرطة على سوماليا إيتاي إن إيسو قبقبيسو دوروشوين كقرنكا نصيب دارو مسوليين تفيدرالكا وحيكو قصبانادين إن إي ديبو جدوال غريان تاريخي هوري إلي إسكو راعي كديبا ماركي إي دعين حسيلوني دروين سياسة ديت أي تيري آنا وإن تاسكو دارتي عدد وحا لقرشين إيا إن دوروشوين كالسو قبقبيو كهور رماتك نوفمبر سيدو كلاوا مهم إن لغهرتك إن حالة دا أمني taasi oo markii horeba ahayd mid muhiim ah ayay tiri ana ayadoo tix raacaysa weerarada kooxda Al-Shabaab qoraalka ana ee ku aadan xaaladda Soomaaliya ayaa iimaanaya ayada oo Moscow ay bilihii tagay u muuqatay inay aad u daneeyso arrimaha Soomaaliya dhinaca kale daawad yaladeen ogno General Xuud ayaa 48 saac waxa uu qabtay maamulka Hirshabeelle ka dib arintii ka dhacday magaalada Jowhar General Abuukar Haaji Warsame Xuud ayaa digniin adag ka soo saaray dhalinyaro lagu xiray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle wuxuuna maamulka u qabtay in lagu sii daayo 48 saac gudood General Abuukar Haaji Warsame Xuud ayaa sheegay in arrin la yaab leh ay tahay in 4 wiil oo dhalinyaro ah la iska xirto isagoona mas'uuliyadda xarigaasi dusha u saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxaa shalay Jowhar lagu xiray 4 wiil waxaa loo xiray xurnimadooda iyo xuquuqda ay leeyihiin inay soo bandhigaan oo dadka ay tusaan ayaa loo xirxiray qof walba oo bani aadam ah oo adduunyada ku nool waa xur xaqna wuxuu u leeyahay waxa uu rabo haddii ay xumaan ahayn in dadka uu tusaa ayuu yiri General Xuud edeb darada loo xiranayo maxay tahay ma waxaa lagu nisbeyn karaa qabiil ayaa xirtay arrintaas oo kale waa ka fogaadeen dadka mas'uuliyiinta in laga argoosto ilmaha iyo dumarka cidii aad ka argoosan lahaydeenna waa taqaanaan waa aniga idinla hadlaya ayuu yiri General Xuud waxa uu ku anjabay naadi 48 saac gudahood lagu soo deyn waayay dhalinyaradaasi uu qaadi doono talaabo cawaaqib xumadeeda uu qaadiyay Cali Guudlaawe hadaa fidnana iyo rabsho ka shaqeynayso waa lagala shaqeynaya wixii hadda ka dambeeya ogowna in Jowhar ay nabad noqonayn xawaale ayaa degan waa isku dhardhiganayna hadaa ka noqon gafka noocaas oo kale ayuu yiri General Xuud General Abuukar Haaji Warsame Xuud oo hoggaamiya gole isku magacaabay kacdoonka gobolka Iiraan oo ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa badanaaba soo saaray digniino culculus waxayna mararka qaar u weeraro ku qaadaan deegaanka ka tirsan maamulkaasi ugu dambeyn daawad yeelateen igna Erdogan ayaa arin xasaasi ah ku eedeeyay la taliyaha Biden madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si toos ah ugu eedeeyay sargaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Joe Biden ee Mareykanka inuu taageero oo uu maamulo kooxaha mintidiinta sidoo kooxda Kurdishka ee BKK Erdogan ayaa wariyaasha u sheegay in Brad Gag oo ah isku xiraha golaha amniga qaranka Mareykanka ee bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika uu aad ugu dhow yahay kooxda BKK ee Turkiga iyo kooxda kale ee xiriirka la leh
YPG ee dalka Syria waxa uu xaqiiqdii taageer iyo argagixiso ayuu Erdogan yiri waagaasimaha PKK iyo YPG dabcan hadalkiga wuxuu walaacin doonaa dadka qaar waan ognahay taas Erdogan ayaa sheegay in MCK uu si toos ah ula shaqeynayo kooxaha argagixisada ee gobolka arintan aad ayay ii dhibaysaa wuxuu hubaa ka qaybinaya gobol aan isku dayayno inaan argagixisada ka xaalufina ayuu yiri MCK oo maamuladii Trump iyo Biden u qaabilsanaa ergega ka hortaga argagixisada Daacish ayaa loo arkaa inuu yahay maskaxda isku xidhaysay Mareykanka iyo kooxda YPG ee Syria intii ay dagaalka kula jireen Daacish MCK ayaa si gaar ah u qabtay indhaha Turkiga kadib markii uu horaantii 2016 aqbalay abaalmarin uu siiyay taliyaha YPG Turkiga ayaa la dagaalamaysa PKK tan iyo 1984 markii kooxdan ay bilowday ololaheedii ugu horeeyay ee dal Kurdisha uga goynaysa Turkiga kooxda ayaa iminka sheegtay inay ismaamul ballaaran u doonayo Kurdiyiinta Turkiga dagaalka ayaa la rumaysan yahay intan iyo markaas ay ku dhinteen 4,000 oo qof Turkiga midowga Yurub iyo sidoo kale Mareykanka ayaa dhamaantood u aqoonsan PKK urur argagixiso gudaha daawadayaal waa inaga inta barnaamij raadka generalka nuxurka wararka aan kulanaa YouTube-ka muuqaalkan laagi noo sar subscribe noo sar generalka tan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabad galiyo.